না হাঙ্গুনি মিও দিবা তমুথো দো মহলাই গসারাই দিন আয়াগাই তার হর্থ ওহিয়ে লাদি দগদাগে আলং কাদিদ বয়সো মা সোহো দেওয়েলে run ahaantii aniga xornimada markay dhalatay nin yar baan ahaa, laakiin waxaad moodaa aan yaraadee waan garanayaa markay dhalatay. Laakiin nin markaa siyaasad ka turjumi kara ama xornimada waxay tahay garanhaya maanan ahayn. Laakiin waxaan garan karaa Soomaalidu say isu dhex maraysay ama heerka kulka Soomaalinimadeedu meesha ay joogtay si fiican baan u cabiri karaa. Maalin wacan bay ahayd, guul wanaagsanna way ahayd, gumaysto badan baa oo kala duwan baa dalka soo maray ilaa 1884 ka qaybintiisii. Ummadda Soomaaliyeed iyada waxyaalaha hegsanaysaa dad isu yimid oo waxaa la yidhahda gobonimada dhallinyara dhalisay waa run, laakiin waxaan ka xasuustaa dhallinyaradu waxay ahayd baalal bay lahaayeen dadweynaha Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba. Inkastoo markaa miyiga loo badnaa waxay ka midaysnaayeen, maadaama dhallinyarada ay faafiyeen in dhallinyaro Soomaalinimo in la raadiyo, waxay ka midaysnaayeen Soomaalinimo in la raadiyo ka midaysnaayeen. Maxaa jira, waxay ka soo aasaasantay miyiga, dhaqaalihii iyo mataqaanaa hantidii la gelinhayay waxay ka imaanaysay, xooggeeda waxay ka imaanaysay miyigii ka imaanaysay. Waa la baxayay dhaqaalaha geel iyo ari loo baa loo geedahay, geel iyo ari markaa magaalo ma joogeen, waxaa laga doonahayay miyigaa laga doonahayay salaadiinta, cuqaalada, nabadoonnada, culimada, waxgaradka iyo dhallinyaradu way isku lifqanaayeen. Leebaa la'aan ma buubay ahayd, saasaa lagu hirgeliyey laguna taabageliyey. Miraha ka soo baxayna waa midka ilaa iyo hadda la maalahayo, waxaana hoggaan u ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ba hoggaan u ahaa. Fulintana waxaa iska lahaa SYL baa iska lahaa, SYL oo ahayd dhallinyaradii lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, ifkii baxahayay ee markaas jiilkahay rogahayay ee lugta u adkaysanhayay ayagoo aan Soomaaliya oo aan qabiil ahayn. Runtii raggaas anagu waan soo gaaray, waana wada garanayaa. Maxaa jira, wixii la doonayay wuxuu ahaa wax Soomaaliyeed. Markaad wax Soomaaliyeed doonaysa waxba way kuu fududaanayaan. Waxyaalahaan ka xasuusta waxay ahayd dhib badan bay soo mareen. Waxaa ku baallaa oo dahabkooda gadahayay oo hantidooda gadahayay, hantida laba meelood bay ka imaan jirtay, miyiga iyo gabdhaha dumarka Soomaaliyeed oo dahabkooda gadahayay. Waxaan xasuustaa gabar Soomaaliyeed oo iyadoo xiran loo xiray ee mataqaana oo xabsiga ku dhashan, waan xasuustaa, waan garanhaya, waaban arkayba waaban aqaanin. Markaa iyada 1884 markii la qaybiyey, wixii markaas la xoreynayay waxay ahayd oo hadafkoodu ahayd shanta Soomaaliya yay ahayd. Markaas waxaa maqnaa saddexbaa maqnayd, labaa lahay koonfur iyo waqooyiba. Dhimasho badan baa dhacday, raggana ay warqada laqaan, naftooda inay huraan, in la jir dilo, kufsi badan baa dhacay, kanaalo intii dadka la seexiyeen lagu waxaan xasuustaa sida hadda shabeelada hoos oo kale, in dad badan ilaa hadda 200 qof ay ku maqan yihiin webi intii lagu seexiyey lagu gudbay. Waan xasuustaana, waan garanayaa, kuray daba ordaayo kaba meesha loo daba ordaayo baan ahaa. Markaa dadkaas sumad ma lahayn, sumadooda, ereygooda, hadalkooda, doonidooda, hadafkooda Soomaali bay. Waxaa la yidhi Soomaali kuma nin wad, nin waxay yiri nin wadkiisa galay mid lama karo. Waxay qasab ku noqotay ragga caynka ahaa oo maalinta yaraa oo gabdhihii dahabka gadahayeen xoolahana miyiga laga keenay, waxay noqotay taalada halkaa taagan iyo gabdha halkaa ku dhintay oo xawataa ka falaadhu ka taagan tahay. Beebee baan wataa iyo diyaarad baan wataa iyo waxaasaan wataa iyo Soomaalinimo lagu maqoonin. Calanka buluuggaana saasaa lagu taagay. Nahanguni miyo dibaa tamutho
لايق الساري دين احيا داي سارة خرطة وحي الله ديه تقلقي حالا كدد بيسو ما سهد ويلي